aadaa maasan tahay awgalada hadda bini-aadanka meel bini-aadanku nool yahay shaqada ka socotaa shaqooyin shaqada ay ahaayeen oo nolosha bini-aadanka dee habeen iyo maalinba ciidamadu way shaqeeyaan nin ay yihiinba marka shaqadii baa lagu jiray wax dhiboo kale ma jirin waa jira dagaalhoryaashu waxyaalaha yaryar oo ay meelo ay dadka ku dhexdayeen laakiin ciidamadu ay ka hortageen oo ay waxa weeye hadda waa aragtay waa loo soo bandhigay umadda marka adeer wax weyn ma ahayn waa laakiin way isku dayayaan iyagu meelay joogaanba meesha umadda ku nooshay inay dhagarqabe weeye marka saas wey adeer waan garta marka waxyaabaha taliya ugu dambeeyey ciidamadu ay soo qabteen bal sharaxaad ka bixi maxay kala ahaayeen wax saa weyn ma ahayn laakiin micno kale ma filayaa dee waa laga yaaba dadka shacabka inay arkaaniin inay wax weyn u arkaaniin waayaa rasaasta ishikaha iyo bekan iyo waxyaalaha ito waa lagu soo ururiyeeno meelaha ay dhigteen iyo mudada gacanta laga tuuro ay meela dhigeen iyo waxyaalana haseahay waan garta marka xaafado dhexdooda lagu soo qabtay ma shacabka qashimada la dhigo bay dhexdhigeen meelaha loo baleyno dadku ade qashinka ku tuuraan oo matana magaalada dhexdeeda meelahaasu kale ah xogaha ciidamadu ay heleen oo ay ku howlgaleen shacabka miyaa kusoo wargeliyey adeer ciidamadu si badan ku shaqeeyaan marka meesha ka heleen iyo warkaas waa wax kale weeye laakiin waa xog la helay xog sanasota looga hortaga waxaa jirtay sidoo kale gaadiidka in baaris lagu sameeyo oo bacaha madow inta badan oo amara aad ka soo saarteen bal ka waran inta badan digniin baa ka soo saartay tali adi laftigaagu oo aad ka hadashay gaadiidka bal xogaha aad heshaan iyo amaradaas miyay hore u socon waayeen oo hadda waa kusoo celiseen dhowr jeere mayaayar inta badan waa socdaan laakiin dee waa magaalo weyn oo umad badan baa ku noolo dad badan oo dhalinyaro ama baarkii baa kusoo xiranaya iyagana mar kastaba waa waajib in la qabto laga diiro ama jawaab laga bixiyo sababta qof muwaadin aan u baahnayn oo dhalinyaraha inuu xirto hadda wuxuu ka carraysa inuusan jirin iyo bacbaba inuu ku xirto gaarigiisa wax meelaha ma samaynayso ama qola amni dara samaynaysa inay kusoo dhuumato waa la diidayaa marka shaqooyinka joogtada la kamid tahay waxyaalahaas waay amarana waa ka bixinay laakiin hadda way ka dhameeyeen talaabooyin ku haboon baa laga qaadi doonaa qofkii horey loogu jawaabay oo ka dhagaaday marka howlgalkan ugu dambeeyey waxyaabaha qarxa ciidamadu ay kusoo qabteen meelaha qashin qofka la dhigay dad lasoo qabtay taliya ma jireen ka hor iyo haddaba dad la baaraya jiro baaritaan ku socdo laakiin weli wax xaqiiqaayo dhaba ma jiraan laakiin baaritaan baa socdo baaritaankii kasoo bixi doontaa waan garta marka guud ahaan gobolka bari waa sidee xaaladda guud ee ammaanka iyo howlgalada socda adeer maasha alla wey ammaanka guud waa boqol biya boqol laakiin hadde dhagarqabe meel kasta meel umada badan oo intaas milyan ku nooshay waa garan kadhaan laakiin si fiican bay ciidamada u shaqeynayaan say u shaqeynayaan waxaan u maraynayaa waad ka aragtaa